صحفي محمد فارح او ماتي او كاميدا صحفي انتا كهول قلا مقالات هرقيسا ايا شاعيي انو اشا راهي هاي حوغا ياها قود اي وروكا صحفي انتا سمالي لاني صولتا وروكا سي او مان انتا سبت دا شروينيه لحاد اي وروكا صحفي انتا سمالي لاني صولتا او كردعي دونا هو تلا مباسو طور اي مقالات هرقيسا وحاو صحفي محمد فارح او ماتا شاقي انو اشا راهي هاي حوغا ياها قود اي وروكا صحفي انتا سمالي لاني صولتا وحانو صحفي انتا كهول قلا قدها مقالات هرقيسا يقود هامبا سوماليلاند inay u codayaan si uu hanto xilka xogayaha guud ee ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolta Oomaadi oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa aan si rasmi ah uga shaacinaya inaan u taagnahay xilka xogayaha guud ee ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolta kadib markii uu dhamaaday waqtigii 3 sano ahaa ee hoggaankii hore ee ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolta ee ay soo maamulayeen ururkaasi waxyaabaha igu kalifay inaan isu sharaxo xilkaasi waxa ka ka ah aniga oo ku qancay inaan hanan karo isla markaasina aan ka soo bixi karo ee xilkaasi xogayaha guud ee ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolta sidoo kalena buuxiyay shuruudihii looga baahnaa ee xubintaasi ee uu qorayay xeer hoosaadka ee uu leeyahay ururku ama constitution-ku waxaan doonayaa inaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeediyo hoggaankii waqtigiisu dhamaaday ee soo maamulayay ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolta ee runtii loo oran karo waxa ay qabteen ee wax muuqda oo la taaban karo meel fiican way soo gaarsiyeen ururka sidoo kale waxyaabaha aan ku amaanayo hoggaankaasi haatan waqtigiisu dhamaaday waxa koow ka ah in xilligii doorashada la qaban jiray ururka uu qabsan jiray shirweynihiisa in ay soo gaarsiyeen oo xilligii ay aanay dib uga dhicin waxaan ku codsanayaa shirweynaha lixaad ee ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolta waxa ka soo qayb galaya in ka badan 100 ergey oo ka kala yimid gobollada ay Soomaaliland ka kooban tahay ergooyinkaas kala gadisan ee ka soo qayb galaya shirweynaha waxaan marti ugu ahay haddii Alla idin ka dhigo oo aan ka codsanayaa inay codkooda igu taageeraan Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.